waxaa shalay magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyay Allaha u naxariistay Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ahaa rugcada saxaafadeed iyo weliba wadabdhexaad warbaahineed aasaasihii iyo guddoomiyihii Horyaal TV. Dadka ka soo qayb galay aaska ayaa xusay dhaqankiisii wanaagsanaa iyo weliba meeqaamkiisii. Sidoo kale waxaa tacsiir ka soo diray dalka Jabuuti ambaasador Aadan Xasan Aadan oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Jabuuti, haddana ah la taliyaha madaxweyne Geelle ee dhanka sharciga. Ambaasador Aadan oo saaxiib dhow la ahaa Allaha u naxariistay Wariye Sayid ayaa sharxay wanaagyadiisii iyo weliba qofnimadii Sayid iyo waxyaabaha uu ku xasuusan doono, isagoo oo hadalkiisii ku bilaabaya waxa uu yidhi: mahadsanid walaalkay, waa sidaa sheegtay, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaa maaragtaana runtii inagu dhacday. Maxamed Cismaan Sayid waa nin wuxuu ahaa qaran, wuxuu ahaa nin maaragtaana aad iyo aad u qalbi ballaaran oo ummadda maaragtaana wada deeqay. Geeridiisana maaragtaana waxay ina tustay inuu ahaa qof ilaahay jecelya runtii, sida loo wada dareemay oo loogu duceeyey. Annaga waxbaan intaa dheernahay oo qof dee ehel annahay buu ahaa, oo saaxiibnimada iyo aqoonta waxa noo dheerad ehelnimo iyo qoysnimo. Markaa argagaxii nagu dhacay iyo annagoo isku diyaarinayna inaan Addis Ababa u baxno, inbaa xalay lanoo sheegay inadeetii Ilaahay ba timiday. Markaa nasiib uma yeelan inaan maaragtaana kasoo qayb galna aaskii, laakiin cidda la tacsiyeyn ay ku taagnayd intaasba ayaaban nahay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii ku casuumo ehelkii iyo owlaadii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda dhammaanteed iyo maaragtaana shacabka uga baxay Somaliland. Intaba waxaan la wadaagaynaa tiraayada, waxaanan uga baryaynaa Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga wada siiyo. Innagana maaragtaane yani waxaa dee xil inaga saaran yahay oo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu garab galo, waa intii maaragtaane ka hadhay inaan ka warhayno. Isagana ducada aan maaragtaane Ilaahay u barino inuu jannadiisa ku casuuno. Walaal, way adag tahay in aan hadda yani wax ka sheegi karno oon tirino 1, 2, iyo 3. Wuxuu ahaa qof qalbi wanaagsan, saaxiib jecel, naftiisa u hura maaragtaane dadka ay is yaqaanaan oo asxaabta yihiin. Waxa kale oo ahaa nin jecel dadka la shaqeeya oo shaqaalaha maaragtaane kala shaqeeya maaragtaane kolba hawsha u hayo. Nin naftiisa u hura oo iska horreysiya ayuu ahaa, oo dadka kale naftiisa maaragtaane ka horreysiya. Wuxuu ahaa qof aan calool xumo lahayn oo dadka maaragtaane toos ula hadla oo wixii maaragtaa uu aaminsan yahay ku yidhaahda ayuu ahaa. Nin dhaqanka aad u yaqaano oo tixgeliya dadkana waxa ay isku yihiin yaqaan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa maaragtaana qof Ilaahiisa maaragtaana ku xidhan, oo qof Ilaahay ayuu ahaa. Dadku maaragtaana inay dee masaajidda dee qofka dee ku noqnoqda ay dee ka arkaan unbay maaragtaana u arkaan wuxuu ahaa qof Ilaahay intaanigu aan ogahay, oo aada ugu fiican Ilaahay iyo xiriirkiisa iyo ka ummadda intaba aad ugu wanaagsan ayuu ahaa. Cabdiraxmaan Ataash, Telefishinka Horyaal.